بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت أو ما السنين أو يتهي بشة أفراد لحدة دي وحان بلشدة سومالية يقارهان رير بنتلان إن هالك وسو جديد دون نفرين عن رجين إنه إنا يجوكتر نقطة بالوالباء ما أنت سنين تأهر رئيس بشاس رنتي برنامج كان وحان رجين إنه نقضو برنامج جوكتاه oo kusoo kordha ee geedi socodka dowlad dhiska ee Puntland oo aan rajaynayno in ay maalmaalinta ka sii dambeysay si soo dhawaadaan ee maamulka dowladda iyo shacabka ee mas'uulka ee dowladdu u tahay si ay ula wadaagaan ee fariimaha ku aadan isbeddelada dhacaya iyo waxqabadka ama dhaliilaha marka jira si ay uga helaan war sugan oo xaqiiqo ku saleysan oo ka soo baxay madaxda dowladda iyo madaxtooyada. Sidaan ognahay, isbeddel weyn ayaa wuxuu ku jiraa guud ahaan bulshada adduunka oo dhinaca horumarka warbaahinta iyo sida ay qof walba uu gaar u rabo in uu macluumaadka isaga uu si toos u helo oo laga guurayo hababkii hore ee bulshooyinku u noolaan jireen. Iyadoo taa laga ambaqaadayo, dowladda Puntland waxay astaysay bil walba maalinta isniinta ugu horeysa in ay dadweynaha la hadasho si ay ugu soo bandhigto aarada iyo afkaarta markaas dowladda ay u baahan tahay inay dadka u gudbiso iyo macluumaadka saxda ay rabto bulshadeeda inay la wadaagto, iyada oo ay ula gool leedahay dhismaha dowladnimo iyo geedi socodka dhismaha bulsho ee aan rabno inay ku salaysnaadaan xaqiiqo dhab ah oo u adeegaysa horumarka mustaqbalka dadkan ay tiigsanayaan. Inta aan u gudagelin fariinta hadalkayga, waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa halka uga tacsiyeeyo geeridii ku timid Allaha naxariistay Ambassador Maxamed Cumar Jaamac Dhigicdhigic oo runtii ahaa nin muddo dheer u soo shaqeeyey dalka Soomaaliya, xilal badan ka soo qabtay, wasiir ahaa muddo dheer, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Brussels ahaan jiray, wasaarada kala duwan ka soo shaqeeyey, sidoo kaletana burburkii kadib aasaaskii bulshada reer Puntland qayb weyn ku lahaa oo ahaa madaxdii iyo aqoonyahankii yimid gobollada Puntland oo dhismaheeda qayb weyn ka qaatay. Maxamed Jaamac ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Cumar Jaamac ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii muddada dheer taqaanay. Sidoo kale, inkastoon horay ugu tacsiyeenay, waxaan fursaddan maanta iyadan uga faa'iidaysanaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Dhowrcadde ee weli tacsidiisa taallo. Waxaan isagana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo, dembi dhaafna Ilaahay uu siiyo, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muddadii u dambeysay geeriyooday oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Dhugaal oo runtii gacan ka xaq daran oo argagixiso ah ay ku dishay magaalada Garoowe, iyo sidoo oo kaleeto dadka Soomaaliyeed ee dhammaan muwaayadahan dambe, khaasatan Yurub iyo Mareykanka ugu dhimaaya xanuunkan caabuqa ee kusoo siyaaday adduunka oo runtii dhibaato weyn ku haya caalamka, Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Fariintan waxaan rabaa inaan u gudagalo marka ugu horeysa xaaladda hadda taagan ee dalku ku sugan yahay, waxa ugu muhiimsan oo adduunkana ay la qabtaa waxyaabaha kusoo kordhay caabuqa COVID-19 oo runtii ah musiibadii ugu weyneyd ee boqolkii sano u dambeysay dhacday oo adduunka argagaxa ku riday. Runtii musiibadaas oo runtii ka xoog badnaatay taariikh badan oo adduunku soo maray oo ku koobnaan jirtay dalal iyo qaarado kooban, waxa ay maraysaa dalalka United Nations-ka aqoonsan iyo kuwa aan aqoonsanaynba wax ku dhow 208 entity ama dowladood ama degaano ayuu gaaray oo kulli laga sheegay xaalado caabuqaas ka mid ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Runtii waxaa la yaab leh sida uu qaaradaha uga gudbayo, sida uu dadku ay si degdega ay ugu gudbinayaan, waxaa ka dhashay waxaan hore adduunka u dhicin oo ah in dhammaan dowladaha qaybtood oo dowlado aad iyo aad ay u adag tahay in daqiiqad ay shaqooyinka socda ay joogsadaan, in dalalkii oo dhan laga xiray isku socodkii, diyaaradihii, gelidii, bixidii, dhammaan la xiray, hay-adihii iyo meelihii laga ganacsan jiray, istoogyadii waaweynaa adduunka la xiray, dhimasho
argagax abuurtay ayaa adduunka ka socota. Runtii arintaas waa arin khatar weyn leh oo dadka Soomaaliyeedna aada moodid weli inaysan si dhab ah aysan u fahmin. Sida dhabta ah waxa weeye daawada waxaa ka muhiimsan ka hortagga, caabuqaana wuxuu uga daran yahay xataa daawo ilaa hadda ma leh ee lagu dabiibo. Waxa keliya oo la hayo waxa weeye in laga hortago oo dadku isgaarin fariimahaas adduunka ka soo dhacaya. Waxaa nasiib darro ah sida xogaha lagu sheegayo dadka Soomaaliyeed ee waddamada ku nool dibadda, khaasatan Ingiriiska iyo Sweden, iyo waxaa aada looga sheegayaa fariimihii iyo talooyinkii la siinaya inay qaadan waayeen, oo nambarka dhimashadoodu uu aada u kordhay sababo ah inaysan ilaalin kala maqnaanshaha iyo isku imaanshaha iyo isku booqashada inay ilaaliyaan. Cudurkan wuxuu ku gudbaa taabashada, wuxuu ku gudbaa neefta oo hindhisada iyo qufaca isku dhow dadka masaafo dhow isku jira iyo dadka faraha badan oo isu imaanaya. Dowladda Puntland iyada oo khatartaas caalamka ay ka aragtay ka duuleysa ayay waxay ka yeelatay shirar hordhaca. Waxay mararkii ugu horreysay adduunka laga soo sheegayba ay geysay erboorada magaalooyinka waaweyn ee Garoowe iyo Gaalkac iyo Boosaaso qalabka lagu ogaado xaraaradda qofka iyo heerka ay marayso. Waxay isla markii guddi baa loo xirsaaray ka howlgala inay diyaariyaan sidii loola tacaali lahaa xaaladdaas ka hortageeda, iyo hadday wax dhacaan sidii looga jawaabi lahaa. Waxaa la asteeyey goobo looga sooco dadka intiisa kale dadka xanuunkaas ku dhaco oo halis u ah in ay qaadaan. Runtii waxay dowladda Puntland si dhow ula socotay isbedelada ka dhacaya caalamka, gaar ahaan waddamada noo dhowdhow sida Jabuuti, Ethoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya inteeda kaleeta. Fariimaha aada u soo kordhaya waxa weeye inuu kordhayo nambarka uu ku dhacayo waddamadaas aan soo sheegnay deriska ah, oo si dhab ah u caddeeya dhaqdhaqaaqyada dadka iyo cinta uu ku dhacay oo uu koror ku sii socdo. Waxaa kaloo iyadana runtii ah arrin dhiilo ah in dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ku dhaqan qeyb ka ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, inay soo saaraan qayladhaan ay tuhun ka qabaan in cudurkaasi uu si aan la filayn ama la garanayn uu ugu jiro dhulka Soomaalida, oo awoodda dowladnimo iyo baaritaanka oo aada u liita darteed baqdin laga qabo inuu dadka Soomaaliyeed uu ku dhex mushaaxayo. Waxaan Puntland ay goor hore qaadatay iyadoo dadkeeda iyo u naxaysa in dadka ay u soo jeediso in la yareeyo soobaxyada, kulamada meelaha lagu qaxweeyo, iskuulladii waa la fasaxay, dadka inay isu imaan baa la sheegay, habeenkii oo dhan si loo yareeyo fiidsiga. Maalintii duruufta dhaqaale darteed ayaa waxaa loo fasaxay in dadku danahooda shaqo ay qabsan karaan, laakiin waqtiga ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan oo meel wada fadhiistaan oo wada shaaheeyaan oo ay wada sheekaystaan waa xilliyada fiidadkii iyo habeenkii. Waxaa aada lagula taliyey ama laga mamnuucay inay dadku magaalooyinka maraan. Waxaa sidoo kale la joojiyey qaybta ugu khatarsan ee Soomaaliya, maxaa yeelay cudurkani ma aha cudur meel ka dhasho, waa cudur lasoo waarido ama meel ka soo hijrooda ama meel ka yimaada. Meelaha ugu badan waan ka baqayn inuu ka yimaado waxaa ka mid ah dalalka dariska ah, oo ay ka mid yihiin Ethoobiya iyo Kenya. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo ugu badan oo uu soo qaadi karo oo soo raaci karo waxaa ka mid ah qaadka. Dowladda Puntland waxay joojisay qaadkii. Waxaa nasiib darro ah in dadkii laga kari la'yahay war naftiina iyo noloshiina u naxa, oo maalin walba dad Soomaaliyeed ay ka soo waaridayaan qaadkii si ay ummadooda ay u haligaan. Waad u jeedaan un dhihinaa macalin ah in maalintii magaalooyinka qaybtood wax boqolaal qof ay dhimanayaan, 500, 700, 800 oo qof ayaa dhimanaysa, waxaana la sii sheegaa inuu kor u sii socdo. Marka dhayalsiga in laga tago, awal baan dad tabar yar ahayn, dad yar ahayn, dadkeennu haddii intii magaalooyinka joogay uu ku dhaco, dabargor waa dhacay. Marka waxaan aada ugu boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inaysan dhayalsan, dadka mas-uuliyiintana sifaadkaas iyaga ay ugu horreeyaan oo laga arko. Waxaa aada loo dhayalsanayaa, oo runtii fariinta ugu muhiimsan halka aan u dirayaa waa ciidamada Puntland oo dhaliil badan ay ka jirto, ama inay la dagaalamin qaadka ama iyaga naftirkooda in lagu soo sheegayo. Dowladda Puntland guddiga waxa ay u xilsaartay inay dabagal samayso dadkii ay ku caddaato mas-uuliyiina inay sahleen
ama iyaguba isticmaalayaan ama ay fududaynayaan ama aysan wax ka qabanin, dowladdu tallaabo ayay ka qaadi doontaa ee aanan runtii degdeg ah, maadaama dadkii mas-uuliyadda wada iyagu ay dayacayaan mas-uuliyaddooda. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loola socdo oo la eego. Baaq ayaan u dirnay caalamka in laga caawiyo khatartaas hadday noo timaado. Ilaa iyo hadda mucaawino la tilmaami karo oo aan helnay ma jirto. Marbaa 15 kartoon oo kooban waxaa naga soo gaaray mucaawino jina ay Soomaaliya ugu deeqday oo timid xamar. Ilaa iyo hadda wax kale oo aana soo gaaray ma leh, inkastoo aan filayno in dalal badan ay nasoo caawin doonaan ama ay imaan doonto alaab. Rajadaas weli kama aana quusan. Qayladhaan ayaa meelo badan u dirnay. Ilaa iyo hadda qalabka lagu baaro ma yaalla Soomaaliya oo dhan. Awoodda Ilaahay naguma keenay hadduu dilaaco aan u xakamayn karno way kooban tahay. Xarumaha karatiinkeenna qalabka yaalla waa ay kooban yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah haddii uu qofku neefta qabato ama dad badan ay qabtaan sida meelaha badan ka dhacaya, sidaan kula tacaali karna aad bay u yartahay. Waxaa keliya aan farayna annagoo u marinayna bulshada waxgaradkeeda, culummadeeda, isimadeeda, dhalinyaradeeda, haweenkeeda, daawadeedu waa inaad gurigaaga joogtid oo ilaalisid nadaafadaada oo gacmahaaga meertid oo dadka aadan u dhowaanin. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa dadka inay aada u ilaaliyaan intii karaankooda ah oo aysan dhayalsan. Arintaas aad ayaan u tilmaamaynaa. Xanuunkan wuxuu la soo baxay dhibaato dhaqaale, wuxuu la soo baxay dhibaato bulsho, wuxuu la soo baxay dhibaatooyin aada u fara badan. Dhibaatada ugu weyn marka laga tagay xanuunka iyo saameynta caafimaad uu yeelan karo, waxa uu yeelan doonaa saameyn dhaqaale. Waxaa isdhimi doona dhammaan dakhliga ama dowladda soo geli jiray ama qofka soo geli jiray, maxaa yeelay shaqooyinkii baa hoos u dhacay. Dakhligii dadku hadduu yaraaday, dakhligii dowladduna waa uu yaraaday. Marka dakhligaas yaraaday wuxuu saameyn ku yeelan doonaa amniga, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa wadidda howlaha dowladda oo ugu muhiimsan tahay arrimaha haddii caafimaadka si wax uu qaban lahay. Waxaan rajaynaynaa annaga oo diyaarin ku wadna habkii aan uga bixi lahayn isdhinkaas, annagoo la wadaagayna dowladaha saaxiibka nahay iyo dowladaha deeqda bixiya, waxaan rajaynaynaa in aan ka helno garab istaag muddadaas adag, maadaama dalkeennu uusan ahayn dal qolay kayd u lahaa. Dalalkii kaydka dhaqaale lahaa waxay u fureen khasnadihii kaydkooda dadkii shaqo la-aanta ku dhacday. Dadkii ay jooga yiraahdeen waxay siiyeen mushaharooyin, shirkadihii shaqada laga joojiyey waxay ugu bedeleen bedel dhaqaale iyaga oo kabaya dhaqaalahooda. Laakiin Soomaaliya runtii duruufteeda waa isma dhaanto, dhib badan ayaa haysta. Marka caalamka iyadana waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaas wax muuqda ay ka qaban doonto. Runtii maalin walba waxaa baxa si maalinla ah, guddigu wuxuu usoo jeediyaa warbixinta ku saabsan waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha la rabo in dadka loo sheego. Dowladda Puntland runtii guddiga hawshaas ka shaqeynaya aad baan ugu ammaanayaa inay joogteeyeen shaqooyinkii, ay noqotay maamulka Soomaaliya ee ugu horreeyey ee si dhaba u fuliya bandooga, si dhaba u fuliya in xarumaha lagu kaydiyo ama dadka lagu karantiilo oo aada u badan magaalo kasta ay ka furan tahay. Wadamada maamulada kale waxaa laga yaba hal meel ila ka furan tahay, laakiin halka Puntland waxay ka furan tahay Gaalkacyo, waxay ka furan tahay waxay ka furan tahay Garoow, waxay ka furan tahay Qardho, waxay ka furan tahay Boosaaso, Buurtille, meelo kale oo badanna waan ku jirnaa. Qalabyada waxaa la geeyey dadka lagu kontroolayo magaalooyinka Buuhoodle, xuduudda dhinaca Lascaanood waxaa la geeyey Baran, waxaa la geeyey meel kasta oo dad ka soo geli karo waxaa lala tacaalayaa Galdogob. Intaasoo dhan dowladda Puntland, wasaaradeeda caafimaadka, guddiguba waxay xaqiijiyeen in dhammaan wixii karaankooda ay geeyeen, waxyaabaha kaleetana ay qorshayaashooda u wadaan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Puntland inay gacan ku siiyaan guddiga kahortaga caabuqa iyo guddiga nabadgelyada oo kasii farcama oo fulinaya awaamiirta la rabo in lagu xakameeyo. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqayaa culummada iyo mashaa'iikhda inaysan ka dhaga adeegin fariimaha uga imaanaya caafimaadka oo Ilaahay subxaanahu watacaala annagoo tala saaranayna ayaa haddana waxaan la rabaa in aan talada ku darno, inaan taxadar badan muujinno. Diinteennana way ogoshahay, waana axaadiis dhab oo ka sugnaatay
diinta ku sugnaatay in xilliyada ay dhacaan xanuunada noocan oo kaleeta ah la karantiilo dadka oo isu socodka la yareeyo. Marka waxaan rajaynaynaa in inta aanan hal qof markuu ku dhex dhaco, inta la sahalsanayo, hal qof hadduu masaajid galo oo sidaa la isugu dhow yahay, waxaa cabsidu ay tahay inay intaasba uu qaadsiiyo, intaasna in kale ay qaadsiiso. Marka wiqaayada ayaa ka horeysa cilaajka. Marka waxaan rajaynaynaa in ka hortaga aan badinno. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa macalimiinta dugsiyada ee qur-aanka, kuwa iskuullada xilligii loogu talagalay in lagu ilaaliyo inay aada u fuliyaan, oo aan fariimahaas siduu tahay loo fuliyo, xafiisyada dowladda awaabirtii la siiyey ay fuliyaan, dadka ay runtii hawshaas ay si fiican uga qayb qaataan. Intaas haddii aan uga gudbo arrimaha ku saabsan caabuqa, waxaan rabaa inaan halka u gudbo arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo. Waxaweye, waxaan runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota galmudug. Waa runtii hawl lagu farxo in madaxweynihii hore galmudug xaaf uu maanta caasimadda galmudug ee dhuusamareeb u tegey, uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha galmudug uu qayb ka ahaado. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib u heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu, oo runtii dowladda dhexe ay waqti siisay inay arrimahoodii xalisteen, waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono degaan walba dadkiisu inay arrimahooda ay xalistaan, oo wixii madmadow oo dhexdooda ku jira ay ka wada fariistaan oo wanaag ay uga gudbaan. Waxaan sidoo kale halka bogaadinayaa dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig Seraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ka dhacaysay, sabab ka dhalatay ay khilaafkaas uu usoo jiitamay. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xaliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in goor dhow uu gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan. Isbedeladaas ku socda Soomaaliya oo ka dhex socda maamulada, oo dadka Soomaaliyeed ay garteen inay wada hadlaan, waa fure iyo rajo cusub oo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Middaa mid la mid ah waa middii Puntland ka dhacday, shirkii wadatashiga ee dadka reer Puntland oo dhan isugu yimaadeen, arrimahooda ka doodeen, ka tashadeen, iyagoo aan iskala saarin, qaybana iska dhigin. Waddadaas cusub waxaan rajaynayaa inay noqoto waddo Soomaaliya muddo ay sugeysay, oo mashaakilka jira oo dhan xal siyaasadeed lagu xaliyo. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa in ay waddadaas dadku doortay, oo ah inay wada hadlaan, inay isdhegeystaan, inay isu tanaasulaan, inay dhiirigelin u samayso oo gacan ka geysato, oo iyaduna ay la timaado aragtidaa la mid ah oo ay dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyadana gogoshaas garoowa loogu aan ugu fidinay inay iyaduna ay galaan oo lagu wada heshiiyo oo dalka meel uu wada jeesto, maadaama adduunkii khatar uu ku jiro oo aan la saadaalin karin inta uu socon doono caabuqa. Waxaan dhiirigelinaynaa in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed ka jira wada hadal iyo wanaag lagu dhammeeyo. Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waqtiga aan diyaar inaan ahay, dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay. Waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinac iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waqtiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland
waxba iska bedelin diyaar u tahay inay caasimada soomaaliya ee muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo. waxyaabaha u waaweyn oo runtii maanta aan rabno inaan dadka halka uga sheegno waxa weeye isbedelada guud ee Puntland ka socda oo runtii ku salaysnaa waxay leeyihiin saldhig dowladnimo ee dowladda Puntland waxay leedahay dastuur, waxay leedahay vision dadkeedu ay dejiyeen ama aragti ay tiigsanayaan. annaguna waxaan ka qayb ka nahay, waxaan ku shaqaynaynaa shuruucda dastuurka dalka uu nafarayo iyo aragtida dadka reer Puntland ay leeyihiin 22 sano kadibna mar labaad ay ku celiyeen shirkii ka dhacay 15-17 bishii March ee ka dhacay magaalada Garoowe. shirkaas wuxuu aad u qeexay una caddeeyey waxyaabaha dowladda Puntland ay dadkeedu ay ka sugayaan. dowladda Puntland oo anigu mas-uul ahay waxaan ballan qaaday soo jeedimahaas dadku ay soo jeediyeen inaan fulin doono annagoo ku salaynayna awoodda iyo heerka marka aan kari karno. dowladda Puntland oo anigu madaxda ka ahay muddadii sanadka iyo dhowrka bilood ay jirtay waxa ay ku soo gashay in ay astayso yoolal ay rabto inay xaqiijiso oo ugu muhiimsan yihiin inay dib u habeyn ku sameyso ciidamada Puntland. runtii ciidamada Puntland isbeddel ayaa muddoba ku socday, meel fiican maraya, tayeynta qaybihii ugu muhiimsanayd oo ahaa tababarka, hubinta askariga iyo saraakiisha iyo hubka oo ku saabsan hab biometric ah, iyo xuquuqahooda ay si toos ah wasaaradda maaliyadda ay u siiso iyada oo akoonno u furaysa. runtii aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga amniga ee hawshaas gacanta ku haya iyo saraakiisha iyo hogaamiyaasha ciidanka ee hawshaas gacanta ku haya. waxaa la dhammaystiray ciidanka madaxtooyada oo si dhab ah oo toos ah muddo dhowr bilood ugu qaadanayay mushaharkooda si toos ah. waxaa hadda dufcaddii ugu horreysa oo sidaas oo kaleeta marka laga tago ciidamada madaxtooyada qaybahooda kala duwan iyo kuwa taabacsanba magaalada Qardho hadda loogu madaxweyne ku-xigeenka ugu soo xiray tababar ciidankii ururadii ugu horreeyey oo arrimahaas iyagana lagu fulinayo. waxaan rajaynaynaa isbeddelkii iyo wixii aan ku dhawaaqnay in dadku ay dareemi doonaan haddana waxaa socda sidii loo dhammaystiri lahaa, akownadii loogu fur lahaa, mushaarooyinkooda toos loo siin lahaa, kuwa kale oo dhibanna waddadaa wadda la mira la marin lahaa. inta badan waa la tirakoobay, tababaradii waa socon doona, mushaarooyinkii bay toos u qaadan doonaan. waxaan rajaynaynaa inay meesha ka bixi doonaan waxyaabaha dadka reer Puntland u yaqaanaan caagleyaasha oo inta badan ciidamada culays ku haya oo mushaharooyinkoodii ay dhacdo in aysan gaarin ama tiro badan oo mushahar ahaa oo bixi jirtay iyo tayo aan meesha jirin. waxaan rajaynaynaa hadda kadib mas-uuliyaddu inay qof noqoto, qof walbana gaar loogu xisaabtami doono. hawshaas muddadii lagu jiray runtii guulo waaweyn baa laga gaaray, yididiilo badanna wayna sii siinaysaa. waxaan rajaynaynaa inay sii socoto muddo aan fogeyna ciidamadu arrintooda soo xiran doonaan, soo dhammaan doonaan. waxaa sidoo kaleeto iyada barbar socota ciidanka daraawiishta, ciidamada booliiska oo runtii iyagana isbeddel iyo tababar muddo lagu soo waday. waxaa markii ugu horreysay aan qaadnay tallaabo ah in taliyaasha qaybaha oo sida caadada ahaan jirtay qayb walba nin degaankeeda ah laga xul jiray iyadoo duruufo jiray oon markaa la xeerinayay in ay markaan dowladdan bilowdo in taliyaasha qaybaha iyo askartu aysan noqon wax degaan gaara leh, meesha hadba shaqo looga baahdo in loo diro. waxaa la kala bedelay degaan ahaan gobollada Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar. waxaan rajaynaynaa degaanada kaleetana waddadaas wadda lamida inay mari doonaan. waxaan rajaynaynaa isbedeladaas inay aan qiimeyn doono wanaag iyo xumaan waxay soo kordhiyaan si aan ugu sii dhisno mustaqbalka qorshayaasheenna aan wadno. waan dareemi karnaa caqabaadka ka imaan karna waa si u diyaar garoobeyna. waxaan insha allah rajaynaynaa dadaalada ka socda amni ee magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo inay miro dhali doonaan. waxaan magaalada Boosaaso wadnaa hab maadaama magaalo caasimadii dhaqaalaha noqotay, magaalo aada u ballaaran noqotay, magaalo dad ajaaniba oo badan ay joogaan ay noqotay, in magaalada loo kala jajabiyo degmooyin ama xaafado waaweyn oo 4 ah oo runtii maayarka degmada Boosaaso hoostagi doona laakiin noqon doono shaqo ahaan
midba midda kale ka madax bannaan oo si toos u riboor garayn doonta oo dhinacooda amniga iyo dhinacooda horumarka iyo dhinacooda serviceka dadkaba laysugu qaybin doono. Qorshayaashii baa dhammaaday, ciidamadii ka howlgeli lahaabaa tababar ku aada dhinacaas la siinayaa. Dadaaladaas waxay marayaan meel fiican. ciidamada kala duwan ee magaalada Boosaaso jooga iyo madaxda waxay wadaan dadaal aada u badan oo aan rajaynayno inay horumar laga gaaro. waxaan aada uga digaynaa dadka caadaystay falalka aan fiicnayn iyo gacansiinta ururada argagixisada ah. dowladda Puntland ciddii ay ku caddaato in ay xiriir la leedahay ururadaas ama macaamil la leedahay waxay ula dhaqmaysaa sida ururadaas argagixisada oo kaleeto. waxaan ugu baaqaynaa dadka in isku dhacyada ka yimaada reeraha khaasatan dhulalka in laga waantoobo. waxaan aada u rajaynaynaa in isbeddelka maxkamadaha oo muddo soo socday iyaduna ay dhaqangeli doonto. aan aada ula socon doono cadaaladda iyo sida ay hore ugu socoto magaalada Gaalkacyo. waxaan rajaynaynaa dhowaan in isbeddel dhinaca amniga ah laga samayn doono. taliyaha cusub ee qeybta iyo marka uu tago iyo ciidamo dheeri ah oo halkaas loo diri doono waxaan rajaynaynaa inay xasilin doonaan magaalada amnigeeda, kala dambeynteedana soo celin doonaan. waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Gaalkacyo inay gacan ku siiyaan taliyaha cusub iyo ciidamada sugi doona amnigooda oo ay la shaqeeyaan. sidoo kaleeto magaalada Garoowe waxaa ka socda isbeddel amni oo xoog leh. waxaa socda baaritaano xoog leh. waxaa lagu daba jiraa shabakadii ka dambeysay dilkii marxuum gudoomiyihii gobolka. runtii baaritaankaas ma rabo inaan ka hor dhaco. hay-adaha ku shaqale ayaa ka hadli doona, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada inuu meel fiican marayo, waxyaabo badan oo lagu farxana gacanta lagu hayo. waxaan bulshada reer Puntland ka codsanaynaa inay laamaha amniga gacan siiyaan, in ay dowladooda ku kalsoonaadaan, in wararka warxumatashiilka ah ee waayadan dambe ku batay baraha bulshada iyo dadka cadowga ah Puntland aan loo qaban horumarka Puntland. waxaan rajaynaynaa inay hubsadaan wararka saxda ah ee Puntland ee meelaha muhiimka ah, idaacadaha iyo telefishinada sharciga haysta ee la yaqaan ee lagula xisaabtami karo waxa ay sheegaan inay ka qaataan macluumaadka. waxaa jira websaydyo iyo bejaj badan oo magacyo iskala baxbaxay oo magaca Puntland wax iska daba raaciyey oo aan sax ahayn. waxaa la rabaa inay kala gartaan dadku, keliya ay ka qaataan hay-adaha warbaahinta ee la yaqaan. hadhow haddii ay khalad galaan lala xisaabtami karo oo iska ilaalinaya khaladka inay wararka saxda ka qaataan. waxaan aada ugu rajoweynahay wararku inay ku noqdaan warar sugan ay faafin doonaan, inay ka qayb qaataan waxaan amniga. waxaan runtii hay-adaha warbaahinta ee Puntland ee rasmiga u shaqeeya uga mahadcelinaynaa dowrka shariifka ah ay kala qayb qaateen Puntland dhismaheeda dowladda Puntland, iyagoo ka madax bannaan hay-adaha dowladda qayb ka qaatay arrimaha xasaasiga ee dalka, khaasatan cudurkan COVID-19 inay dadaal badan ka bixiyeen oo ay wacyigelin badan ka bixiyeen oo si joogta ay u tabiyaan dhacdooyinka iyo warbixinaha ka soo baxaya guddiga arrintaas saabsan. waxaan uga mahadcelinaynaa dadka reer Puntland arrintaas sida ay xoogga u saareen. waxaan rajaynaynaa isbeddeladaas ku socda dhinaca ciidanka, dhinaca maaraynta maaliyadda, intaasoo dhan waxaan aada ugu rajaweynahay in ay siday tahay u fulaan. waxaan sidoo kaleeto runtii dadka ku boorin doonaa iyo hay-adaha dowladda inuu isdhin ku yimid dakhligii dowladda sababaha xanuunkan ula yimid. waxaa la rabaa in dulqaad loo muujiyo. marxalado badan waxaa dhici karta in hay-adaha dowladda iyo dadka dowladda serfisyadeedu waxyaaba inay iska dhimaan. arrintaas waxay u baahan tahay in lala fahmo dowladda oo dulqaad loo muujiyo marxaladaas. waa wax guud oo dunida ka jira. waxaan aada ula soconnaa cabashooyinka la xiriira canshuuro la kordhiyey haweenka ganacsada khudaarta iyo arrimaha la xiriira, iyo fariimahooda ku aadan in ay dad ka qaadaan waxaan sharci ahayn. runtii fariinteenu wayna soo gaartay hay-adda u qaabilsan madaxtooyada arrimaha warbaahinta. si joogta ayay macluumaadka dalka jirta ay noo soo gudbisaa. cabashadiina wayna soo gaartay. haddii ay jirto khalad waxbaa laga qaban,
هدي أي جرتو كردين أنا قوم في لأن عشور لكردين ما نوجد لكن عشور أن لقاعدين هدي لقاعدو وحنرجعين إن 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 لقرتنا وحنقوم بعلنا يا ضدك ميديا الله الله ورنتي سي مسؤولية الله الله وقبله رنتي الكسة وعدي إن دولدو قرب تاريخين عشورتين بحيان دياريهين لكن وحتبنا يا وحنرجعين يا هذا خصي أرنتاس إن لفرستان وحجر أي دقيستان أي قنعيان أنقونا دبقل أيام كسامين دورنا حد قدب مؤقلين داتكينا وحي جراء إن لقوة حلال الربا وان رجينا يا إني مدحتويودو أي سامين دونتو ميلو فرريمها لقسو قدبيو وحان مردو ينيسو بندقي دورنا سيدا آد فرريمها كسو قارسين دونتان مدحتويودا سي عباشوين كينا وحنا آن وقبرنا وحنا آن وجوهبنا يسوالها إنو أي خسيسو بشي بمر وحان رجينا إن داتك دارين كود آن وسو دوانو wax qabadka ee waxa aan qaban karno un baan qabanayna awoodeen inay tahay laakiin waxaan rabnaa inaan cadeyno inaan adeegyaal inay nahay oo rabno inaan shaqadeena sida ugu haboon oo ugu wanaagsan aan u fulino ee dabcan shirarka arimaha federaalka ku saabsan ee waxba hadda ka hor dhicmeyno wuxuu ku xirnaan doona kulamada ay yeelan doonaan madaxda dawladda ee federaalka iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah oo aan rajaynayno inay dhacdo xilli ku haboon oo hadii ay suuragal noqoto annagu tixgelinayna duruufaha iyo xaaladaha dalka maraya guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan colaadaha soo ifbaxay la yareeyo kuwa ka dhacaya aagga mudug saaxay agaarkeeda waxaan ugu baaqaynaa in colaada la joojiyo dhexmaraysa dadka walaalaha waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa colaadaha ka dhacaya magaalada Kismaayo agaarkeeda dad walaala iyagana ay ku dagaalamayeen culada joojiyaan dhulka Soomaali lama kala leh dadka Soomaaliyeed waa dad qura waa dad wada degan dhul la kala riixdo dhulkaan ma jiraan waxaan rajaynayaa wanaag in laga shaqeeyo nabad laga shaqeeyo loo wada jeesto cadawga dhabka ah ee Al-Shabaab si loogu hortigo waxa xaqiiqa oo soo ifbaxaysa dagaalada qaybtooda iyo colaadaha qabaailka inay Al-Shabaab qayb ka yihiin hurintooda iyo Daacish oo ay dadka ay intay soo dhexgalaan isu ekaysiyaan ku abuura xamaasad iyo xiisad qabiil oo aan meesha oolin iyo xiniftan beelaha ay dhexdhigaan waxa la rabaa in la iska joojiyo looga waantoobo sidoo kale dagaalada ka dhacaya magaalada Walloweyn ama Dafeed waana aad baan uga xunnahay iyadana dadka ku dagaalamaya inay joojiyaan colaada ay Shabaab hurinayaan oo nooc cusub ah in laga digtoonaado waxaan rajaynayaa colaad oo dhan inaan ka gudubno wada hadal iyo isfaham u gudubno waxaan sidoo kale dawladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ahba ugu baaqaya in gogoshi aan u fidinno ay naga aqbalaan khilaafaadka jira laga gudbo qolo walba mushaakilkeed ay xalisato waxa dadka ka wada dhexeeya la isugu yimaado hore socod iyo dawlad midaysan laga wada shaqeeyo waxaan aad ugu rajaynahay fariinta dadweynuhu inay joogto noqon doonto intii aan ugu talagalnay maanta waa intaas waxaan rajaynaynaa bil walba inay naga heli doonaan fariimo kuwan la mid ah aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaah